wakiilka dowladda Shiinaha u fadhiya dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in caalamka ay waajib ku tahay in si wada hadal dadaalla Soomaaliya lagu gacansiinayo xoojinta dowladnimada. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Shiinaha u fadhiya qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in kastoo ay jiraan horumar laga gaaray xaaladda guud ee Soomaaliya, haddana ay weli jiraan dhibaatooyin iyo caqabado hortaaga nabadda iyo degganaanshaha. Waxa uu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan sidii loo hagaajin lahaa hannaanka qaab dhismeedka federaalka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Mr. Hawaya waxa uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka inay ku shaqeeyaan niyad iskaashi leh, is-xushmeyn, iyo in la ilaaliyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya si wada jir ahna looga shaqeeyo nabadda, horumarka iyo degganaanshaha dalka. Geesa kale, ergeyga Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku ay tahay inay kordhiso gargaarka bini'aadinimo iyo ka dhaqaalo ay u fidiso Soomaaliya.